بسم الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله لما بلشت حالكن اسكو تيمد قيبه هذا كلا دوون اي ايغو هورايان سياسيين تا صلاادين تا دلن يرادا ارمها بلشت قيبه هذا كلا دوون وحنكو سلام يا سلامت الاسلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ما انتو اي تاي تاريخ دو افري لباتن بشه سغالاد وحاشر اسكو يمد bulshada qaybaha kala duwan ee beesha Bahgari oo uu hormood ku yahay ama uu hoggaaminayo gudiga beesha Bahgari ee gobolka Banaadir gudigaas oo magaciisa la yiraahdo Darwish Community kana shaqeeya danaha iyo xuquuqaadka beesha Bahgari gudigu ama shirweynuhu wuxuu ka hadlayaa qodobada soo socda koow ujeedada ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeye kadib markaanu warbixin guud kala qaadanay marxaladda siyaasadeed ee dalku marayo maadaama aan qaybaha bulshadaana ka mid nahay waxaan marka u horeysa taageero weyn u muujinaynaa barnaamijka ballaaran ee ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliya sida magacaabida ra'iisul wasaaraha ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo shirarkii ay yeesheen dowlad goboleedyada iyo dowlad federaalka ah gaar ahaan waxaan bogaadin u direynaa madaxweynaha Jubaland dabar adeegii iyo wadaninimadii dagaaladii dhinac walba ahaa ee ka socday Jubaland maamid cad oo ahaa oo mid siyaasadeed ahaa oo u dhabar adeegay ee oo muxuu ahaa guusha ka gaaray waa u hambalyeynaynaa ujeedada kale ee aan meesha isugu nimid waxay ahayd kadib markaanu kala war qaadanay waxaa na soo gaadhay cabasho ka timid maadaama aanu nahay dad asalkoodu Jubaland yahay oo geyiga waa ma la yiraahdo iyo dowladda Jubaland ka tirsan aanu nahay cabasho naga soo gaadhay deegaankii Jubaland gaar ahaan degmada Afmadow oo uu ka socdo maamul dhisid degmada dowladaha hoose laga dhisaayo taasoo uu madaxweynuhu madaxweyne Axmed Islaam uu u diray gudi uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Jubaland kadib gudigaas oo markii meesha uu tagay dadka beesha degani marka runta laga hadlo haddii ninkan run sheegay baaba uu ka san baa la yiri degmada Afmadow waa dowlad waa degmo qadiima 300 sano ka badan bay jirtaa waligeedna waxa degana laba beelood oo Maxamed Suweer iyo Bahgari la kala yiraahdo gudoomiye iyo gudoomiye kale ku xigeen bay gulu kala lahaan jireen ilaa lixdankii doorashadii dhacday ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo horeysayna xilibaan bay ku lahayd dhulkaas waa laba xilibaan bay ku leeyeen midna Afmadow ka soo gali jiray midna wuxuu ka soo gali jiray muxuu degmada Jilib oo waligeed cidda u xidhnayd dadka geyiga waa ma degan wuxuu isugu jiraa laba qaybood dad ab ogaa ah iyo dad abaaro keentay beeshani waa beel magweyn miisaan ku leh dhulkaas muxuu ahaa waa ma la yiraahdo ma aha abaaro keentay ma aha dad hadda la abaabulahayo oo wax raasanahayo muxuu ahaa saa wax ku raasanaya maaha waa dad weligood carada muxuu ahaa dadkii laga soo gaaray ah sidaa darteed kadib markii maamulkaas oo madaxweynuhu meesha u diray dhismihii maamulka iyo ajandihii loo baxay iyo ujeedadii iyo qaybsiga xuquuqda waa ka leexadeen gudigiina waxaa afduubay oday dhaqameed beel beelaha ka mid ah halkaa jooga oo degan ayaa gacanta ku dhigay waxayna meesha ka soo baxday inuu yiri beeshaas Bahgari waxba kuma laha xuquuqa maamulka la dhisayo taasoo qoladii maamulka ka socotay ee dawliga ahayd arrimaha gudaha wasiirka ahaa iyo qoladii la socotayba aysan wax awooda ku yeelanin oo ay xuquuqdaasi cadaalad iyo sinaan ku qaybiyeen waxaa tusaale u filan maamulkii hadda meesha hadda wali sii wada in la bedelin la rabo in la bedelo Bahgari waxay ku lahayd gudeebay ku xigeenka degmada Afmadow waligeedna way lahayd anaga in la hadlahaya 10 sano waxaan ka ahaa xogeyaha dawladaha hoose ayaa degmada Afmadow ka ahaa intii ka horeysay oo aan xilibaan qaran ku biirin dadka deegaanku way is yaqaanaa dulmi ma wadno xaqiraad ma wadno waxaan doonaynaa madaxweynaha dawladda Jubaland Axmed Maxamed Islaam arintaas inuu muxuu ahaa fiiro gaar ah u yeesho inuu barnaamijka gacanta ku dhigo inuusan muxuu ahaa indhaha ka qabsanin
inuu ogaado in cadaaladda ilaahay raalli ka yahay cadaalad darrana aysan meel gaaraynin, inuu si cadaalada maamulka ku qaybiyo amar toosa inuu ka bixiyo, inaysan dhicin xaqiraad iyo ku tumasho xuquuq inaysan noqonin. Xilli maanta jaqalka laysku dhufto ama la yidhaahdo anaa idhi ma joogno, dadkaasi deegaankaasi ilaa 400 sano ka hor halgan iyo wuxuu soo maray iyo dib xorayn buu soo maray, oo nooc walba leh. Beeshana Hormuud bay ka ahayd, cid walbana way taqaanaa oo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Kuumade. Lixda dab ee Kuumade wax ku qaybsado ayay mid ka tahay. Ma aha dad hadda yimid oo kooydaan, ma aha mudane madaxweyne. Waxaan ku xusuusinaynaa Ilaahay inuu cadaaladda raalli ka yahay. Message-ka waxaan kuu soo marinaynaa, una idaacadda uga hadlaynaa. Waxaanu dabacnay inaanu ku aragno online ku aragno duruufaha jira iyo marxaladaha aad ku jirteed xamar ku joogto awgeed ayaa noo suurtoobi weyday inaan ku aragno oo kula kulanno oo si live aan fariintanada aan kuugu dhiibno. Laakiin waxaan jecel lahay inaanu kuu soo marino meediyaha adiga oo muxuu akhrisan doona, cidna ma cambaaraynayno, cidna ma inhaanaynayno, cidna wax kama sheegayno. Taageerayaashii iyo deegaankii iyo dadkii Jubbaland u dhashay baanu nahay. Waanu garab taaganay maamulka Jubbaland, waanu garab taagnaan jirnay. Waqti dheer baanu ku soo bixinay dhiig iyo naf iyo maal baan u hurnay. Haddaana weli garab taagannahay, laakiin waa xuquuqnada helaa. Mudane madaxweyne, arrintaasaan rabnaa inaad muxuu ahaa aad fiiro gaar u yeelato xuquuqda aan leenahayna halka ay ka soo baxdo. deegaankiina aad amar ka bixisid sida wuxuu socdaan in wax laga bedelo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana warka waxaan ku wareejinayaa nabadoona. Waa dadka magaca ka soo jeeda ku abtirsada aanahay. Waxaan maamulka iyo mataqaana dhaqanka Soomaaliyeed gaar ahaan reer Kuumade aan ka doonayn taxgelin inaanu yeelino gaar ah, taxgelin gaar ah oo nagula taxgelinaya jiritaanka anaga iyo magaca anaga. Baan horta ka filay inaad nagu taxgelisaan nagula taxgeliyo, iyadoo hadda dhib weyn uusan jirin. Jaale madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhaqanka reer Kuumadow, haddana haddii kulli wixii naga hadlaysay un baa meesha ku jiro. Qaasi canba Soomaali way is ogtay maanta. Hergelin hadday noqoto waa la soo wada maray, haddii shaqo gaar ay noqoto waa la soo wada maray, haddii taageero Jubbaland ay noqoto cid nooga horeysa ma jirin. Waad ognihiin ismihii hadda u dambeeyay madaxweynaha, dadkii ka qayb qaatay waad ogtihiin, raggii ka qayb qaatay waad ogsanteen. Agas haldhamaan safiirkii Cabdikariin iyo Maxamed Cusmaan Qaadi, rag kale odayaal dhaqan iyo siyaasiyiinba, saasaan annaga suboodkeeda iyo taageerada Jubbaland haddaanay darawiista bahgiri aan u nahay. Saa markay tahay in la tixgeliyo oon tixgelin iyo yacni aanu helna annaga xaq gaar ma doonay, laakiin in nagula tixgeliyo. Hadday wax walba soo baxaan, hadday shaqo noqoto, hadday siyaasad noqoto, hadday dhaqan noqoto, in nagula tixgeliyo deegaan walba iyo dal walba iyo meel kasta uun joogno baan horta mudanahay. Taas horta waa mid aan dhaliilayno. Waxaa Soomaalidu waa istaqaanaa dhaqan ahaan iyo taariikh ahaanba. Inta hadda burburkii la soo maray, ruux daraawiista bahgari ah ama bahgari ah oo hunguri xun oo dhacdhac ah oo ama mataqaanaa sid bursi doonhaya ma aanan arag. Markaati baad noogatihin. Bahgari waa dad qunyar socod ah xagga siyaasadda iyo xagga dhaqanka iyo dhan walba, dad u jajaban oo macquul ah inay tahay waad ogtihiin, waad ka garan laheedeen orodkooda iyo mataqaan xusuuduubkooda yaad arki lahaydeen. Intaba dad Ilaahay iimaanku ku sugi oo xagga siyaasadda iyo xagga aqoonta ee dhan walbaba maaragtay ka dhammaystirin ay yihiin, Ilaahayna waa ogyidinkan waad ogtihiin. Mar hadday sidaas tahay, garashadaanadii aragtaynaad waxaanu lahayn xusitaan iyo yacni si gaar baa laydin xusi doonaa. Tii hadda ma hayno annagoona cabanaynin oo cabasho aanu samaynayn, haddana in ummadda la tixgeliyo. Hadda deegaamanada ka soo qaad, deegaamanada gobolka Jubbaland, deegaan aan deganayn ee degmo aan deganayn male mar hore iyo mar dambaba, siduu hadda guddoomiyaha guddiga Bahgiri uu sheegay Cabdiweli, weligaba taariikhdeed waa siduu idin sheegay iyo inta kasii horreysa dhanba. Markaati baadna ka tihiin, waa dadka hadalku ku socda yaan u sheegaynaa arrinta iyada. Saa hadday tahay ilma adhiryaalow, anagoon hadda xumaan tabanaynin oo xumaan aanan sheegaynin, laakiin wixii jiro oo danta qaasi caanba waa loo baahan yahay in la istaafsiyo. Waxaa codsi naga ah in la istixgeliyo. Mar haddii maanta annaga magacaas dadku ku abtirsadaanahay darawiishtii Bahgiri oo taxgelinteeda iyo tusaaleheeda dhan walbaba
aragtideedii dadka qunyar socodka ah ee waqtiga la socdana aanu nahay oona ka hor dhacaynin waxaan rabnaa arrimaha cabashada oo irarku hadda degmooyinka ka soo yeerahayo in arrimahaas ilgaar lagu fiiriyo dadkaasna mataqaana xaqsoor loo sameeyo waxaana cadaalad lagu samayna oo lagu helina xumaan laguma helo kumana habboono marka saa daraaddeed waxaan codsanaynaa hawshii geddi socodka baa weli lagu jiraa amuurahana la hasaqoro hana la isxaq dhowro wixii tabashaha oo ka jira mas-uuliyiin baa jirta dhaqan baa jira horta dhaqan sidiisaba shaqo siyaasadeed shaqo kuma laha dhaqan sidiisaba waa dhaqan rigl wixii loo keeno unbuu fulinhayaa laakiin in la yidhaaha dhaqan uu adiga maamul oo degmooyinka maamul oo gobolka maamul kuma jirta nidaamka nidaamka kuma jira qol walbaba meel bay leedahay brosas bay leedahay anagoon hadda hebel hebel dhahaynin waa la is-ogyahay meesha shaqadeeda dadka iska leh jaale madaxweyne adigana aad u xil saartay waxaan rabaa arrintaas waa dadaashay guddi baad u samaysay kadib waxan baa la sheegay wax la farateeyey hadda annaga hadda goobjoog maahan waa siday wax noo soo gaareen weeye arrintaasna in la quudareeyo oo markii ilaahay hawshan uu kuu dhammeeyo oo ku guulaystay waana dadaashay khayr allah kusiisa uu guddoomiyaha u sheegay amaan anigu ognahay inaad arrintaas balse gaara aad u eegtid baan kaa codsanaynaa insha allahu tacaala bidnillaahi kariim adigana allah kugu guulay waa dadaashay taariikh baad soo martay halgan dheer baad soo martay intaas af iyo adin ili oorba annagana dhinacayaga unbaan ka taagnaa meel kasta haddaan nahay reer muqdisho daraawiista bahgiro joogto haddaan nahay taageeradaadii garabkaada unbaan weligeyn ahayn qaas iyo caanba jir baan kuleenahay oo joog guulayso insha allah waadna guulaysani sidaad waxaada ugu dhabar aadigaysad ugu dadaalaysa hawsha meeshaa ka sii wad insha allahu tacaala maamuladana dadaali qof walbaba xuquuqdu uu leeyahay iyo deegaan walba iyo dad walba dadku waa kala horeeya dadna waa dad hadda gadaal ka yimid dadna waa dad hirdhitaan ilaa intaas ilaa milaagu ilaa ay dhammaad waad la socotaa taariikhdeeda lagaaga sheekayn mahay wixii waajibaad oo xaqa ah allaha nabad waafajiyo khaasatan adiga mas-uulka haya waan ku salaamaynaa insha allah 4-10 boqolki intii aan soo xusiyo dhan baa mar labaad salaamaynaa reer jubbaland gaar ahaan reer kumade madax iyo manja dhaqan iyo siyaasi indha rag iyo dumarba bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu waa maxamed khadar layli maxamed waxaan ku hadlahayaa magaca beesha bahgari gaar ahaan ka dhallinyarada gobolka banaadir intii aan dhihi lahaa dhaqan iyo siyaasad iyo cilmi iyo wixii taariikh ahaa odayaasha iga horreeyey baa yidhi waxaan anigu un ku darsanayaa 3 kelmadood oo taageerada madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo ra-iisul wasaaraha cusub mudane maxamed xuseen rooble ansixintii la ansixiyey iyo guushii taariikhiga ahayd ee shalay ka dhacday gobolka banaadir iyo madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo sida uu magaranaysa cilmiyaysan ee taariikhda leh uu magaranaysa ra-iisul wasaare aan isleeyahay dalka iyo dadkaba waxba u qaban doona u magacaabay intaasaan ku soo gebagabaynayaa aniga oo ku hadlaya magaca dhallinyarada beesha bahgari iyo magacii bahgariba axmed maxamed islaam baan hal fariina u dirhayaa arrinkii iga horreeyey ee afmadow ka socday cadaaladda golaha deegaanka ee laga dhisayo gobolka jubbada hoose gaar ahaan magaalada afmadow waxay leedahay bahgari taariikh dheer sida guddoomiyaha uu sheegay waxaan leenahay arrinkaas haddaan nahay beesha bahgari inaad u fiiriso cadaalad u qaybiso arrinkaas wasiirka arrimaha gudaha master darwiish uu si fiican arrintaas aad ogala hadasho inuu ku soo dhameeyo xaqii ay lahaayeen beelaha gaar ahaan beesha bahgari oo maanta aad iyo aad ooga xun waxa ka socda meeshaas iyo degmada afmadow golihii deegaanka ee laga dhisahayey waad mahadsan tihiin aad iyo aad baad idiin salaamhayaa asalaamu calaykum waraxmatullah